لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد وحوي شركة جرائساك وحكو سابسين يهي شغابي لسوق افتلابي بيك أو لسوق عفاي وأنا أهين هولقل هالمر لقبته شغال عادي عينك بليسك waxay ila tahay waxa la yiri war ma fog biyo laayo waxa hadda halkaan aad ku aragtaan waa rag odayaas oo siyaaraha kala duwan ugu eedaysnaa qaybaha mobilka kuwa kale oo tuuga caadi ah kuwa ma garanaysaa qaar shalay aan keenay daraagis baa ku jiray ma garanayo hadda igama muuqdaan waxa weeyaan dadkan iyo dad kale lahayo hadda aan gudbinay iyo kuwa kale hadda wali magaalada ku harsan waxa naga go'an inaanu ka qabano dadka dadka hadda waxaan bulshada ka codsanay in dadka ragga lala shaqeeyo booliiska ciidamada booliiska lala shaqeeyo oo wixii daalina la soo sheego oo wixii tuuga la soo sheego ma dhicin arintaasi waxaa hadda wada shaqayn dhow u sameeynay dawladda hoose laamaheeda kala duwan ciidamada booliiska sirdoonka iyo aan ma garanaysaa nabad sugidda si dhow baa loo wada shaqaynay waxaan u sheegayaa reer Galowga daalin inuusan ku harsanaanin magaalada wax daalina inaan laga ogolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo rooyooyinka iyo caruuraha iyo dadka bilmagayada dariiqada u istaagan oo dhacaan oo biyaha u dhacaan waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaan sii deyn doonin sharciga inaan geyn doono ninka sharciga wax ku waaya oo waxba lagu waayo isagoo dambilaan halka ka baxaya ninka sharciga wax ku helaan sharciga la geynaya wax ka sokeeyo inaan cidna u hayn waxaan ka warsameynaa reer Galowga waxay noqdeen nin dacwoonayo nin daba jooga nin dacwoonayo markii islaantiisii iyo hooyadii iyo gabadhiisii toori laga daalo oo qalabka laga furto saldhiga ku soo roorayay meesha amniga iyo mid daba jooga goorti la soo qabtay kii daalinka ay la soo dacweeyay dadka dhibay waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool caasimadda gobolka Nugaal cidii daalin daba joogta oo qareen u noqota inay isaga ay loo aqoonsan doono inay iyaga soo dirsadeen waxaan u aqoonsanaynaa ninka daalinka ah oo guriga jooga oo waalidku meesha ku qarinayo oo markii la soo qabto la imaanayo la leeyahay wiilkayga maxaa ku haysaan inay isaga iyo kan waalidka isku mid yihiin taas aan u aqoonsanaynaa waxaan ballan qaadaynaa inaan cinda ku joor falin oo qofna wuxuu san qabi saarin oo tilmaan qaladku hadii shaqo socoto waxa la qabanayaa qof markaas aan kiis lahayn iyo qof kiis leh waa kala saarayna waa saxayna kii aan kiis lahayn isagoo nabadgeliye ah buu halka ka baxaya kii kiis leh laakiin adeer iyo aabba iyo eedo iyo qof muxtarima iyo mid jaga sare dawladda ka hayo oo yiraahdo aniga wajigayga maanta ku sidaa iyo waxaan dadweynaha u sheegaynaa qof daalina qofna inaan ku ixtiraafi doonin darajo kasta ha uu duuleeyay laamaha dawladda kan ugu sareeya iyo kan ugu hooseeya sharciga wuu sameeyay nin shaati dawladeed ku sii deyn kara wiilka anigu aan dhalayba Allah ka dhigay taliyaha qaybta gobolka Nugaal wiilkiisa hadii lagu soo qabto waxa laamaha dawladdu ku amran yihiin inay qabtaan sharcigan la hor keeno waxaan ku cadaanayaa haddaan iraado wiilkaygii meesha yaan sheelada la gelin ama ana si u qabanayay in aan ugu soo dirsaday qofkii marka sidaas oo kale aan yeelin wuxuu ku cadaanayaa in uu arintaas isagu mas'uul ka yahay oo ilmaha soo dirsaday aad iyo aad baa u mahadsantihiin waad aragteen hadda qalabkii meesha dadka laga soo qaaday iyo qalabkii wax lagu furanayay waxa weey anaga ma aanu soo tuman dariiqadana kama soo ururin dadka meesha fadhiya laga ururshay waa dadka wixii lagu dhibaataynayay qaar kale iyagoo la eriyoonayo tuuray oo aan la helin oo ma garanaysaa meelo badan ku tuurayna waa ku jireen waxa weeye marka arintaasi waxaan uga digaynaa dadka inay daalinkan qarsan qareen u noqon oo qofka uga turaya in la xiro ama qofka sharciga la hoggeeyo marka hore inuu xumaanta uga turo weyn oo waaridka ku taxalluqo oo dariiqa hagaagsan mariyo oo la tacaalo waa jiraan dad hadda waaridka keenay oo ama reportka keenay ama iyagu ruuxoodu keenay waa ku jiraan dadkan qaar kale oo xiranna waa ku jiraan qaar hore aan u gudbinayna waa ku jiri kuwa hadda aan raadinayno waaridadii ka cararay anaguna aan la raadinayna way jiraan laakiin dadku say u badan yihiin uma badna in ay ka hortagaan shaqaaqada iyo waxa dhaqanka xumaynaya iyo waxa amaanka lidka ku ah oo haddana guriga jooga waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha nabadgeliyada iyo wanaagga dadka deeqa dadka xumaanta ma deeqdo in la isxadaa ma deeqdo in qof daalina meel lagu hayo oo laga soo kamaraa ma deeqdo waxaan u soo jeedinayaa dhinaca wanaagga in laga fiirsho ciidamada la shaqeeyo ciidii aan ku haboonayn markaas shaqada ama waxqabadka dadweynuhu inay sheegaan oo aan cidna ugu qorin oo cidna ma garanaysa qaraabo ku xirin ciidii daalina inay sheegaan laakiin haddii arintu cadiifada ka weynaato qabiil ka weynaado oo inta wiilka waxada ama wax furta oo hadda waxyaalahaas yar yar inta u badan وارد كسوقه سوى عدود واحد إيمي سراكيل سرا قيبته يقطي وهذا أنا وهبلي هبل أرناي ضد بال السعودي وياه ضد واردين على السعودي وقسينه قفك أيدون يعني مركا إنه دم بليه هذا قفك دم بليه دم بيسسق عليه أنا وقاعدان مين أتكلم صار مين لكن ما أقولين وردم بوالي يعني نوسي داي أنت ما يريد دونه هذه أدب أمها سنتين ضد كأنه وهذا كيسين حرالي جود بمشي تشوي قال لك هذه وديار شرعي قال لقيني قف حران أيام متشلو وهو ضد واحد استعمارا إريلا تليها سلقة هايستا تليها قيبات بهايستا تليها بليش كمشي كويستا قف شرعي قال هايسناي قف نم هايسناي markii ay maxkamaddu timaado qofkii kiis yeesha kiiskiis isagaale kan kiis yeelan isoo aan ciidan haysan baa halka ka baxay noo inuu qof u xiraado waxa weeye qof macnaha hadda personal gaar ah annaga wax nooga galay qofka ciidamada amniga wax ka gala waa qofka daalinka oo la raadinayo ama dhacdooyin hore ha sameeyo la daba joogo أما مركا كيس لو قبض وعن بلنق علينا إن نقفنا الدين كيس قبه وعن كبلنق علينا دتك هرتيسة وعن كبلنق علينا إلهي وعن كبلنق علينا عدي شغلة نقول قف دالنا إن دين دون حل كستان وقاته ملك استهمره ما دين دونه هذه أدب أمها سنتين شركة أنا أنت أسوق سابسين ياهي ويعيشوا آلاء ويدين كوافرين ننكو دفوق أهي أما بشاش حصارة أو ماشي لقرة على هو يديستو أما حافظ إلين كذا هو يديستي ضد كان قلب كان أركي سيد بلغو شقي سني وعوي مركا إن بشاش إيوه بوستة شذا بشاش كا لو نبالغ صغرت iyada ruuxi hada marmarka hadii la doono gaadiidka dayacan bay kamid tahay oo la isticmaalo oo loo isticmaalo qofka inta la kireysto meelaha la istaago ama laga digto ama kan wada ruuxiisa aw gacan saar la leeyahay iyaga ka tirsan yahay duraba si dadban dadkaani marka hal meel taargada kuma aha meel kasto wax laga dafo waa ku jiraan dadka hadda halkan 22 nin baa fadhiya inkasto oo ayan moobeelo توجد أدوق قوة إدريسين أنت بداني لكن قارن بريود عيبة كتير. سيدا نين كان أكله، نين كهال كافر ديو قداله أكله. ninkan oo isagu daraagiis kala ku eedaysan aan mobile qaadan cadayntoodana waa arkaysay waxa halkaas toori iyo madiil wixii dadka lagu furto weeyo dad dhawacyada isbitaalka yaal cadayn iyaga ah iyagoo lagu furanaya lagu qabtay kuwi la soo furtay baa yaala oobiga kuwa la doonayay oo marka aan la helin baa ku jira waa cadayn waxaan cadayn lahayn ma jiro meeshan ma yaalin ahooyo saaka shirkan sharaa'id oo la isku yiin waxa keenay waa hawlgaladii yaamaha kan magaalada laga waday oo u badnaa Abdulrahman Mobil iyo kuwa guryaha jabsada magaalada waxa dhacday dadkii ka soo cararay bari baan magaalada soo galay kuwa horena waa soo baxeen oo awal cararay oo maqnaa oo magaalada galab ka baxay mar alaale markii taliyaha ciidanku u baxay baa kuwa maqnaa soo galeen magaalada uu galay boosaasana kuwa ka soo baxay baa soo galay garawe warkan muxuu aha xididin buu soo carar marka ka dib baan waxaanu sameeynay hawlgal ballaaran oo dadkaas lagu ururiyo saaka la habeen hore la yaamaha kan 27 baa la qabtay maanta galkoodii wuxuu jaarsay in loo raayin maxkamadda la geeyo hadii rabbiidan ka dhigo waxa la laayo wixii noocaas oo kale u shaqeysanayay wixii la halmaalana kulli maxkaad baa la marinaya waxa weeye boosaas iyo galkacay iyo midba meeshii ila iyo qardaal lagu xulaya kuwa xaq lagu qabsan xaq loo soo gudbinayay qala taa marinaya amar baa ka baxay oo amar taliyo ciidan buu ahaa waana fulaya hadii rabbiidan ka dhigo insha Allah billaah ta'ala dadka u jeedano asaka halka ku arkaysana 27 qof waxa isku jiraan shan raga farxadka ayo ka yimi boosaaso oo ka soo cararay ciidankii halka galay iyo jaraal Muhiidiin alqamar ayaga loo cilinaya sidoo loo hayo waa la cilinaya meeshooda la geeyay ka soo cararay kuwa ka koob qabtay waa la geeyay xaga wuxuu loo qabtaa soo xaraasaya inta waxa dheer dadka Abdulrahman Mobilka waxa dheer laban nin oo midna xashiis lagu qabtay midna guri uu dhacay waxa kale waxa weeye waa Abdulrahman Mobil marka hadda waxa blaamanaysa dabargoynta Abdulrahman Mobilka maxkamadda waa la xisaabtamaynaa maxkamadda waa la xisaabtamaynaa waxaan leenahay dadka jirka ah oo muslimka iyo ummadii dhibay xukuma oo maxkamaddu rafaanku xukunka yeeyay ka jibin hawsiido wuxuu ma dhibaya ayagana waxa raayay dad noqoto masalaha noqoto ay dad ka mid noqdaan qofku marka sharciga lagu qabto oo la xukumo oo la xiro waxa la rabaa dhaqankii ku jiray dhaqanka baday u leeyahay laakiin la dilimayo argudasho maaha si kala maaha waxa la rabaa inuu hab dhaqankiisa isbedelaal rabaa asagu wuxuu ku jiray sidii si ka bedelan ay arintu noqoto la doonayo marka waxaan leenahay waardiinta ordaya oo lacagta la ordaya oo hadalka la ordaya oo afisharada la ordaya joojiyan leen waxa dan ku ah ilmaha gaar dan u ah in la qabto oo islaamku iyo ummadda laga qabto naftiisa laga qabto hadii kale qof mudilaya asaga la dilay noo ku soo wada marka asaga la dilo ama asaga cidlo dhibaato ku taala laakiin inta ay badbaado loo jidho waxa weeye waa inta hore in gacan bir lagu qabto loo baahan yahay waxa la wixii la qabtay ninna ka yeelimayno asxaan ka sameeymayno ninna kala hadlamayno sharciga la marinaya insha Allah billaah ta'ala wax su'aalaha